taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go'aankii ay ka qaadatay arintaasi in yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayo arintan hadal marka waxa ku jiray hadalkiisa runtii aniga aad ii soo jiitay ana sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas wuxuu leeyahay annagu haddaan Soomaalinahay waxyaabo badan oo aan u dulqaadanayo waa jiraan dadku waxay yiraahdaan Soomaalidu inta iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arintaasi ma aragtay meeshaasay ku dhaafaan laakiin wuxuu yiri meelaha annagu aan ka harnahay badda iyo dhulka Soomaali dhulka kuma jiraan buu hadal aad u qiimo badan runtii taas waxay cadeynaysaa dowladda federaalku inay arintani ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla shacabigii Soomaaliyeed isku duubnaan inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qayb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan innaga marka waxaan ilo ka baahan yahay intii karaankeena inaynu ka caawino dowladda at least garab istaagno at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheekh waxa uu qabanayo isuga soo jeeda waxa dhacay nin waddankaagii nayf dhigtay beri seebaad uga saaraysaa meesha ciidamadiisii iyo saldhiggiisii iyo buu haystaa see uga saaraysaa lagama fikirin miyaa sidaasoo kale mogta marka arrin aad u naxdin badan waaye naxdin badan waaye ninka Xasan Sheekha ilaahay subxaanahu watacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaba maamul goboleedana waxaan filayaa ka rajaynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa laysu raaco oo hoggaankaas la dabagalo inay waxba noo suurtoobin waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka u soo saaray ma isdiibayno anaa khudbadii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd waa dad isjecel meeshay joogaanba waa dad wada dhashay waa hal dhulkaana nagama badna soomaali waa iskale inta qof soomaali ah uu joogo dhulka annaga iskale kuwa aan dhalnay qurbaha ku dhalnay wax ku leh marnaba compromise kama sameynayn haddii ilaahay yiraahdo garacad hobiyo intaas dhan way soo gaaraysaa oo saameynaysaa sidaa awadeed waxaa qof kasta oo soomaali ah waajib ku ah Cali Xuseen waa ciyaartooy dhalinyarada ciyaartooyda dagaalka inuu geliyo waa lagama maarmaan dhammaan dadka culimada ah dadka waxgaradka aqoon-yahanada dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan dowladda federaalka Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka uu ka istaagay waxaan oran lahaa hal tallaabaa ku hartay ku dar tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro in aan taageerno oon kasoo horjeysano waddankeena la qaybsanayo runtii adduunku wuxuu ku dagaali jiray dhul inuu helo resource helo oo helo maaliyad xoog leh haddana anaga dhulkeenayaa la bixinaa waa arrin aada u culus waa arrin lala yaabo insha allah waxaan codsi meeshaan ka dhiibanaynaa in mudane Xasan Sheekh madaxweyneheena aabbaheena in uu dalkeena iyo dadkeena noo badbaadiyo waan taageereena asaan gadaal joognaa waana kasoo horjeednaa in waddankeen ama xaaro qaadato soomaali soomaali baa iska leh mintid fara yari mirihii bataa kama macaashaan mar hadday mishiinadu qarxaan moodka loo siman xabashii hadday leedahay 120 milyan baanu nahay 5 milyan oo annaga idinka adag wallaahi wabillaahi watallaahi waa mintideynaa waana difaacaynaa dalkanaga iyo dadkanaga aad baad u mahadsantihiin soomaali ha noolaato